xarumaha dawladuhu waxay ka mid yihiin goobaha bulshada loogu adeego, isla mar ahaantaasna ay dawladdu ka fuliso adeegyada kala duwan ee lagama maarmaanka. Halkani waa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Niyaawdal, dhowaan unba xadhigga laga jiray, waxaana wasaaraddani ay ka mid tahay wasaaradaha kala duwan ee ugu dakhliga badan leh, iyadoona sanadihii u dambeeyey amase xukuumadihii iskaga kala dambeeyey Soomaaliland ee ay kala hogaaminayeen Daahir Rayaale Kaahin iyo Madaxweyne Siilaanyo aanay wax xafiis ahi wasaaraddani ku lahayn guud ahaanba gobollada Awdal iyo Seelal. Waxaana la odhan karaa xafiiskani waxa uu daboolay baahiyaad kala duwan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland, Maxmuud Xasan Sacad Saajin, ayaa isagu xafiiska u furay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkani Awdal. Waa uu qalabeeyey, sidoo kalena waxa uu wasaaraddaasi ugu deeqay gaadiid ay shaqaaluhu ku howlgalaan maadaama ay tegayaan kastamka deegaanka Garyacowl oo 8 kilomitir magaalada Boorama ka baxsan. Intaasiba waa arrin u soo kordhay gobolkani Awdal. Tanina waxay u muuqataa in haatan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay yeelatay goob loogu soo hagaago mar aanu maanta booqanay. Xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa indhahayagu waxay qabteen shaqaale goobtaasi ka shaqaynaya iyo xafiisyo furan kuwaasoo u adeegaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib markii aanu u kuur galnay in wasaaraddu ay tahay mid shaqaynaysa, ayaanu amuurahaasi waxaanu ka wareysanay oo aanu wax ka weydiinay maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkani Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barqadle. Waxaanu wax ka weydiinay wasaaraddu waxa ay qabato xafiiskani goorta la furay, gaadhiga uu wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku Maxmuud Saajin uu ku wareejiyey waxa uu ka tari doono, ayaa Cabdishakuur oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi: halkan waxaa salaan iyo mahadnaq isla socota u marinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxmuud Xasan Sacad Saajin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiista Mustafa Maxamed Godane Cali Bile, oo rahantii noogu deeqay, waxay noogu soo deeqeen gaari baraade ah oo rahantii loogu shaqayn doono xarunta guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee ku leedahay gobolkani Awdal. Rahantii gaarigaasoo baahi weyn loo qabay, xafiisku ama shaqaaluhu waxay u shaqo tagaan Garyacowl oo magaalada u jirta 8 kilomitir. Inta hore gaari anagu volunteer ahaan u lahayn ayaynu ku tegi jirnay, maanta laakiin gaari ay dawladdu leedahay ayaanu ku shaqo tagnaa oon ku tagnaa xafiiska aan ku leenahay kastamka Garyacowleed. Taasi mahadgaar aan u soo gudbinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Haddii warbixin guud aan ka bixiyo xafiiskan, xafiiskan waxaynu furnay 25-kii bishii lixaad 2019 xafiiska gobolka Awdal ay wasaaraddu ku leedahay. Isla maalintaasi waxaynu bilownay inaynu dirdir gelino liisamada ganacsiga saa u qaataan ganacsatadu. Saan u ognahay ganacsigu ama iyo ganacsatadu waa lafdhabarta ganacsiga dalka. Saasay tahay haddana badankoodu si aa wasiirku hore u sheegay 80% ma lahin liisamo, 20% baaleh, 20% intooda badan uu ka dhacsan yahay muddo 10 sano ayuu qaarkood ka dhacsan yahay, qaar 5 sano uu ka dhacsan yahay. Hore wasiirku wuxuu sheegay in loo fudeyn doono ka 10 sano ka dhaca shuurtii lagu cashuurlaa liisamkaasi oo 2 sano, laakiin ninka 10 sano lagu lahaa 2 sano laga qaadi doono lacagtiisa. Iminkaya haddan waxaynu wadnaa dirdirgelintii liisamada iyasay ganacsatadu u qaadan lahayn. Ganacsada waa anaga wax nagu waajiba oo ka wasaaraha nagu waajiba inaan ilaalino wixii iyaga duri ama dhib ku ah inaynu ku ilaalino. Waa waajib bay nagu tahay, iyagana waxa waajib ku ah inay qaataan liisanka ganacsiga. Waxyaabaha qaar imika soo babaxayaan arrinno waxaa ka mid ah nin 10 sano magaca meheradiisa ku ganacsan jiray, in maanta ay dhacday in beddel laga dhaahdo magacan aduu malihda nin kale liisa ku qaatay. Taasi waa dhibaatada qofka ganacsiga isu geystay magaca 10 sano ku shaqeysay in laraa maanta gidaarkii ka fur oo macnaha ku shaqeyso. Waxaa kaloo halka uga faa'iideysanaya ganacsatadu inay qaataan liisan ganacsiga dhammaantood. Qolana liisan ganacsiga laga qaadi maayo ama loo sameyn maayo, qolana laga deyn maayo, ganacsatadu way siman yihiin,
nin laga dhaafi karaa ganacsiga liista ganacsiyo aan lahayn ma jiro. Meherad kasti ama ganacsi kasta ama ha weynaada ganacsigaasi oo ganacsi waaweyn oo ha noqdo cidna loo eexan maayo, nin kastoo wixii ku waajiba liista ganacsi ee ku waajiba inuu qaataayey waa muhiim, muhiim bay u tahay isagana, muhiim bay u tahay ka wasaarad ahaana, muhiim bay u tahay dalka iyo qarankana muhiim bay u tahay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa muddadii uu joogay waxa uu wax weyn ka beddelay hannaanka ay u shaqeyso wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland. Xafiiskanina waxa uu noqonayaa astaan ku suntan waxqabad hor leh oo wasaaraddaas ay ku sii tallaabsanayso. Waa Nuux Kadiatibiga caalamiga Star, Buurama.